جامعه علومته بدي بربره وحي كتالا مغالده بربره جامعه وحي او قيبسنت هي افر فاكولتيز او كلا احار انجينيرينج او لوغو بارتو مراكيبتا iyo injiniiskooda iyo wixii la xidhiidha mechanicalka electricityga waxyaalaha soo dhaw waxa la isku yiraahdaa marine engineering qaybta kalena waa nautical science oo wadista kaptanada maraakiibtu waalkii ka soo qalinjabiyaan isla markaana kaxaynta markabka iyo xamuulka markabka saaran balance-kiisa security iyo sustainability-giisa kuwaasina waxa la yiraahdaa nautical science qaybta saddexaad waa port and shipping management oo ku saabsan dekedda iyo maraakiibta maareyntooda imikana sidaad ogtihiin dekeddeenna waxaa la wareegtay DP wall taas oo runtii rool way ka qaadanaysa kobaca aqooneed iyo xirfadeed isla markaana mustaqbalka channelka keliya ee dekeddeenna laga waraabin karo waxay noqonaysaa jaamacadda oo u qaabilsan xagga capacity building muddadii aan halkan joognay arday fara badan baa ka aflaxday oo maanta xitaa maraakiibta soo haga isla markaana qaybaha kala duwan ee TP World Departments-keeda ka shaqeeya qayb kala mid ah qaybta fisheriga 23kii arday ee ugu horeeyay ka qalinjabiyay 3 sanadood waxa weeyaan jaamacadda ka baxay sanadkii hore insha Allah bismillaah kariim waxaan ku dadaalaynaa jaamacaddu inay ka shaqaaleysiiso wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga waxaan runtii ku dhiirigelinayaa dhalinyarada inay daneeyaan oo xiiseeyaan inay kuliyadda yimaadaan oo galaan wax ka bartaan way wax ka baranayaan xirfad anfacaysa waana kaga way kaga maarmi karaan inay cid kale shaqo u raasin iyaga iskoodu shaqeysan karaan runtii wadankana anfici kara iyagu naftooduna safeyn kara jaamacaddu waxay u taagan tahay waa tiirarka dawliga ah ee ay leedahay dawladdu oo soo saarta kaadiriin hanan karaya aqoonta badda